Waxaana wanaagsan saaxiibayaal ku soo dhawaada kanaalka Yuusuf Romaan. Magacaygu waa Yuusuf. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal qoto dheer oo nagu hadlayno taariikhda iyo sooyaalka Professor Maxamed Cumar Dalxa. Muuqaalkan waa muuqaal dheer oo aan kula wareysan doono Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah rugcadayaashii waaweynaa ee siyaasadda Soomaaliya soo maray, ahna nin dhaqanka iyo suugaanta wax badan ka og. Ana dhanka kale nin aqoon-yahan ah oo ku soo jiray dhanka iyo waxbarashada muddo fog. Muuqaalkeena ayaad ku arki doontaan wareysigoo dhammaystiran. Ku soo dhawaada daawadayaal. Professor Dalxa, ku soo dhawow madashan. Bulshadu inta badan waxay kugu taqaanaa siyaasadda iyo kaliya ka taqaanaa siyaasadaha, balse waa kuma Maxamed Cumar Dalxa. waa mahadsantahay waana ku salaamaya dhammaan dadka Soomaaliyeed salaan la mid ah salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ani waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Walaweyn, daafeedna loo yaqaan, gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Magaaladaas ayaan ku barbaaray, dugsiga quraan iyo dugsiga hoose dhexe aan ooga baxay. Iyadaana shaqo ka bilaabay markii ugu horeyso, iyadaana ku guursaday. Dabadeedna secondary school ayadoo aan magaalada jooga ayaan dugsiga sare ee aqoon dirsadka aan dhiganayay, laakiin imtixaanka 15 May ayaan ku galay dugsiga sare, halkaasaan ku dhammaystay waxbarashadeydii hoose dhexe sare. Kadibna jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ayaan iyadana aan 1980 ayaan ku biiray ardaydii loo qaatay kuliyadda afafka. 4 sano ayaan gahayr iyo kuliyadda afafka oo iyadana aan dhiganayay. Kadib markii iyadana 1984 aan ka qalin jabiyey, waxaa la ii qaatay assistant professor ama barakaaliye. Dabadeedna 1987 waxaan helay deeq waxbarasho scholarship ama minxa diraasiya. Waxaana ka helay hay-adda waxbarashada ee loo yaqaano Alexo oo hoos tagta jaamacadda Dawla Carabiya. Waxayna ay ahayd meesha aan waxbarashada markaa toos oo ayadana takhasus ku soo qaatay dalka Suudaan, معهدka la yiraahdo معهد خرطوم الدولي للغة العربية oo ah isagana معهد jaamacadda Dawla Carabiya ay iska leedahay, oo halkaasina takhasuska markay tahayna ee lagu qaadanayay shahaadada loo yaqaano diploma caali, kadibna ama diplomka sare then masterka, oo markaa waxaa la baranayana cilmi afeedka oo maadooyin fara badan ee kulmiya. Kadib 1987 ayaa waxaan scholarship ama minxa diraasiya ama deeq waxbarasho sida loo yaqaan ayaa waxaan ka helay hay-adda loo yaqaano Alexo oo u qaabilsan jaamacadda Dawla Carabiya waxbarashada, lana yiraahdo almunadama alcarabiya litarbiya wathaqaafa walculuum. taasoo iyada fursadeydii waxbarasho aan ku soo qaatay inay ahayd dalka Suudaan, معهدka loo yaqaan معهد خرطوم الدولي ama Khartoum International Linguistics. marka iyadana 2 sano ayaa markaasi waxbarashada aan ku qaadanaynay anaga iyo saaxiibo kale oo aan waxbarasho u aadnay dalkaas. waxaana ka soo qalin jabinay 1989 marka muddadii anaga markaa waxbarashada noo dhamaatay kadib ayaan dalka ku soo laabanay. halkii ayaa marka meeshii aan horay aan u ahayn barakaaliyayaal ama assistano ayaa waxaan noqonay barayaal buuxa ama lecturer. kadibna iyadana fursado kale ayaa waxaa dhacday, halkii markii hore anaga takhasuska looga diray ay ahayd kuliyadda luqadaha ama afafka, laakiin fursado kale ayaa jiray oo part time ah kuliyadda saxaafadda, oo aan ka noqday iyadana lecturer iyo معهد iyadana ay iska lahayd jaamacadda iyadana carabta oo isna Muqdisho ku yeelay xafiis la yiraahdo Bariga Afrika oo hoos tagay. sidoo kale ayaa asagana markas oo iyadana ay iska lahayd safaaradda Liibiya oo asagana la dhihi jiray almarkas athaqaafi.
للسفارة الليبية في مقديشو marka anagoo intaasi markaasi howl iyo wixii markaa waxbarasho iyo macalinimo iskugu jirtay wejiyo fara badan ayaa waxaa dhacday marka qaacdii 1991 meesha ayaa markaa ku istaagtay waxbarashadii iyo jaamacaddii iyo macalinimadii wixii ka dambeeyey markaas magaaladii aniga aan ka imid markii hore ayaan u laabtay u qaxay markii qaxii la gaadhay haddana mar labaad ayaan ku soo laabtay isla ma aragtay deegaan oo isagana markii hore ee aniga aan ka soo jeeday oo ku yaala degmada Afgooye oo tuulooyinka waliba bidaad dhulbeereed aan ku lahayn meesha iyo deegaan ahaan iyo dadka ehel ah ku noolaa marka sidaasi ayaan halkaan aan noqday nin markaa wixii ka dambeeyana samafale oo duruufihii adkaa ee dalka ee la wajahayay wixii abaarihii colaadihii wixii oo dhan halkaas aan ku sugnaa markaa dadkii aan ku caawinay wixii markaasi karaankayga ay aniga la qaban karo waxaan fursadaasi marka iyadana ay suurto gelisay inaan dadkii aan maartay barnaamijyo dhinaca waxbarashada caafimaadka sidoo kale adeegyada kala duwan oo ayaga ay u baahnaayeen maadaama beeraley ay yihiin dayactirka kanaalada sidoo kale maadaama webiyada ay ka cabaayeen ay u baahnaayeen biyo nadiif ah inay helaan waxaa ii suurta gashay inaan hay-adaha samafalka saaxiibo badan aan ku lahaa oo aan mashaariic ceelasha biyaha siiba kuwa loo yaqaano shallow wellska ama kuwa sadxiga ah iyo kuwa qaar maartay oo ayagana ay ahayn drillinga kuwa ceelasha dhaadheer ee riiga lagu qodo waxaan u helay fursado kale oo ayagana aada u qiimo lahaa suuq geyn wax soo saarkoodii siiba qudaarta oo ayagana nimankii la oran jiray Morris oo ayaga Unisom waaga wadanka joogay oo ayaga quudin jiray ciidamadii Unisom halkaasna markaa waxay ii ahayd fursad oo ayadana dhinacaasi sidaa ayaa si lamid ah ayaa haddana mashaariic kale oo haddana xataa gudniin oo ayagana hay-ad ka socotay markaasi iyagana dowladaha iyagana carbeed mid ka mid ah oo sacuudiga oo iyagana halkaa nin mudka ahaa aan wada aadnay tuulooyin fara badan ee ku xeeran gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan degmada Afgooye halkaasoo markay u yartahay 3,000 ku dhowaad caruur hable iyo wiilal gudniin aan ku sameynay ayagoo nala jiraan dhakhaatiir hable iyo wiilal ah ama haween iyo rag ah sidaa iyo si lamid ah ayaa markii dambe haddana cudurka malaria iyo midka cagaarshowga ayaa iyagana ay ahayd ololahaasi marka isagana mid garab socday gudniinka maadaama aysan haysanin haddana buundooyinka ee ayaga isaga gudbaan beeraha webiga ayaa dooman local ah oo alwaax ka samaysan ayaa iyagana hay-adaha samafalka sidaas oo kale aan fursad u helay ilaa tuulooyinka laysku yiraahdo Mareerey Zabiid Caanul Moordina Rakhayle ilaa Beledel Aamin iyo tuulooyinkooda halka ayaa si lamid ah haddana waxaa la yiraahdo land preparing dhul diyaarin beeraha markaasi cagafyo iyo wixii marka ay u baahan yihiin iyo abuurka baartay qudaarta ama kan ayagana dalaga kale ee beeraha iyo wixii ayaga ay tacabkooda u badnaa galeyda iyo maartay ama digirta iyo waxaas oo dhan ayaa fursad haddana ay jirtay oo ayaga aan maartay uga faa'iideyn jiray food distribution waxa haddana raashin qaybin ayaa iyadana sidoo kale aan meesha ka bannayn marmarka qaar yacni waxaa fursad jirtay ama xataa dhar iyo maartay wax oo markaa ilmaha agoonta iyo la siinayay wax badan oo ayagana ka kaalmaysay yacni hay-ado ayagana dunida muslimka ka soo jeeday caruurta qaarkood oo agoommo ah ayaan xamar iqaata maartay ayadan hay-addii la oran jiray ayaan fursad u helnay inaan xamar ayagana aan jaaniskaasi ay ka faa'iidaystaan wax ku bartaan marka runtii wax badan dugsiyada qur-aanka qayb ka mid ah waxbaa marka iyo masaajido shaarica ayaan halkaasi ka hirgelinay siiba laba daraadle Mareerey oo tuulada ugu weyn ah deegaankaas oo reerka aniga aan ka soo jeeday Intra Baalcad
oo ayaga ay yihiin deegaan ahaan dadka meesha ku nool, suuqyo marka oo ayaga ay u baahnaayeen maadaama qoraxda banaanka ay wax ku iibsan jireen. Sidaasi ayaa bilowgii markii samafalka aniga aan deegaanka muddo joogay kadib ayaa haddana mar kale fursad kale oo ayada markaa maadaama waxbarashadii istaagtay, dalkiina dagaal uu galay sokeeye, meelna aanan ooga bixin, marka waxaa bilowday marka urur siyaasadeedyo oo markaa dib u heshiisiin la sameynayay ee ay bilaabeen caalamkii iyo dariska dowladihii iyo ururadii kale ee urur goboleedyada sida IGAD iyo African Union iyo Arab League. Marka urur siyaasadeed markaasi ayaa kacay, marka urur la yiraahdo Sama ayaan xubin ka noqday si nabadgelyo ah, marka aan wax ugu raadinaynin dadka iyagana si xuquuq siyaasadeed iyo mid bulshadeedba ay u helaan, ayna la jaan qaadaan inta kale ee Soomaalida ah, iyagana orodka kuwii hubaysnaa marka laga reebo. xaqiiqatan waa taariikh aad u fog oo aan lasoo koobi karin, laakiin intaa hordhac ahaan waxbarashada iyo bilowgii siyaasadda albaabkii aan ka soo galay ayay ahayd. Markii ugu horeysay oo aan xil siyaasadeedna ee aan usoo banbaxo waxay ahayd councilkii ee laga dhisayay dowladda hoose degmada Afgoy xilligii Unison oo nidaamka autonomiga markaasi la bilaabay in hoos laga soo bilaabo dhismo dowladeed. kadibna haddana waxaan xubin kasii noqday gobolka original marka oo markaasi asagana ahaa. kadibna Unison markay dalka ka laabatay haddana min jadiid ayaa halkii haddana ay kasii socotay, isbahaysiyo group ayaa yimid oo markii haddana loo kala baxay group oo maadaama koonfurta oo dhan markaa badi marka laga soo bilaabo wixii Hiiraan ilaa iyo Kismaayo loo kala qaybsanaa Cali iyo Caydiid, ma gartaya. marka maadaama anaga dee Shabeellaha Hoose iyo Afgooye hadda isbidaad deegaamada aan ka soo jeedo marka ay ahaayeen deegaamadii hoostegay isbahaysigii SNA ee General Caydiid madax uu ka ahaa. ururkaas ayaan alliance-kii marka ayana ururahan ku biiray ayaan ahayn, nin gudoomiye markaa saaxiib aan ahayn oo Sheekh Jaamac ayaa hogaaminayay, ana secretary general baan ka ahaa. sidaasay maartay iyadana siyaasadii bilowgii ay ahayd. markii dib u heshiisiinadii marka wixii ka dambeeyeyna hadba markaasi tallaabadii la qaado meeshii lagu qabto shirarka oo ruux ka qayb galo ayaan ahaa, ilaa markii dambe hadda baarlamaankan dowladda ayada laga soo onkay shirkii la oran jiray Imbagati aan ka qayb galay oo aan markaa nasiib u yeeshay in ay wufuudii Soomaaliyeed ay ka qayb gashay dooranayeen markaasi baarlaman. xubin markaan ka noqday gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka la ii doortay muddo 6 sano iyo badh aan ahaa gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka. baarlamaankii carabta aan wax ka asaasay xubin ka noqday. waxyaabaha aadka runtii dadka ay ugu xusuustaana waxay ahayd madaxweynihii markaa xilligaas oo ahaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed Allah u naxariista, oo isaga xanuun dartii oo London u aaday muddo 3 bilood ka maqnaa dalka, iyo gudoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan oo Sheekh Aadan uu ahaa isagana dowladda iyo isaga markaa ayagana isfaham la-aan siyaasadeed isagana uu muddo ooga maqnaa ma aragtay baarlamaanka oo uu ku biiray qolo mucaaradda ah. marka saddexdaasi marka bilood oo asaga madaxweyne uu maqnaa iyo gudoomiyihii baarlamaanka uu maqnaa ayaa waxaa marka aniga aan isku hayay xilkeygii gudoomiye ku-xigeenka koowaad, kii gudoomiyaha baarlamaanka iyo kii madaxweynaha. markaa kusimaha madaxweyne ayaa waxaa noqday 3 bilood oo markaasi sidaasi oo hadda iyadana ay ka mid tahay taariikh nololeedkayga. waxaa tahay aqoon-yahan bare professor ka soo noqotay jaamacadaha dalka Soomaaliya. maxaa kugu dhaliyay in waxbarashadaad ka weecato? waa maxay se xusuustii ugu weyneyd aad ka haysato xilligaagii macalinimada? waxbarashadii iyo macalin iyo arday oo intaba marka la iskugu geeyay meel waxaa yimid burbur oo dalkii dagaalo sokeeyay ayaa wax badan ay wax ka bedeleen qaab nololeedkii dadka, xataa kii ganacsada ahaa, kii macalin dugsi ahaa, ardaykii wax baranayay. wadankii waa lagu kala guud ahaan oo dalkoo dhan wada saameeyey. in walba wuxuu noqday meeshii asaga waa carari kara wadanka loo cararo. marka fursad markaasi waxbarasho ma jirin oo sahlan, ilaa markii dambe muddo kadib ay jireen
macalimiin dugsiyada hoose iyo dhexe oo hay-adihii ayagana bilowga ee dalada la oran jiray. Marka ma jirin aniga macalin jaamacadeed anigii ahaa, haddana isku day oo markaasi inaan dib ugu soo laabto dugsiyada hoose iyo sare iyo dhexe miday doonta ahaato, inaan ka mid noqdo macalimiintii. Marka inta badan meesha keliyana ay ka helayeen ardada fursadaasi ay ahayd Muqdisho iyo hay-ado oo markaasi ayaga samafal ahaa oo iyagana qaarkooda markaa iskuulo oo ay fureen oo inta badan manaahiijtoodana ay ahayd kuwa dalalka ee laga maalgeliyo oo ayaga keliya ardada waxay baranayaan xoogooda ay ku astaysnayd waxbarashadooda. adigu waxaad soo gaartay xilligii berisamaadkii Soomaaliya. markaad dib u milicsato noloshii wixii ka horreeyay 1991 iyo nolosha maanta, maxaa ugu qiimo badan ee dareemaysa in Soomaalinimada farahooda ka baxday? dee 1960kii xorriyaddii la qaatay ilaa 1991dii nidaam dowladeed oo fadhiya oo sal adag leh oo aanan jirin waxa marka wixii ka dambeeyey dalka ka dhacay kala qoqob iyo dagaalo sokeeye iyo burbur ma jirin. oo marka haddii ay jiraan dagaalo kale ee googoos ee meelo ka dhacay oo haddii ay markaasi xoolo dhaqato iyo isku dhacaan dad ayaga meel wada dega, waxaan dhaafsiisanayn oo qabaa'il ah ayaa haddiiba dagaal aan maqalno ayuu ahaa dhegaheenna. Muqdishadan waxay soo martay magacyo kala duwan iyadoo quruxdeeda iyo bilicdeeda ku salaysan la leeyahay. Muqdisho waa lu'lu'at muxiit al-Hind ama waa luulkii Indian Ocean. Muqdisho oo ayada la yidhaahdo waxay aroos u tahay Indian Ocean, iska ilaali nadaafadeeda. Muqdisho oo ayada oo loo yaqaano Switzerlandii ma aragtay Afrika, magaalo nabdoon qurux badan lagu yaqiinay deganaansho oo maartay oo amni xaggeeda ay aad runtii dadku ay ugu naaloon jireen. haddii bastoolad ayada la rido maxaa dhacay baa la oran jiray. markaasaa aroos ruqsa la-aan ma dhici jirin in maanta qori iska dadaayay warkiisa maartay in bastoolad kor loo rido. arrimahaas oo dhan nabadgelyo iyo waxay ahayd halkii anaga nolosha waxbarashana markii kacaankii asagana uu dhacayne ama dalka ayaga isbedelka ay ku sameeyeen dowladdii ka horeysay iyadana markii madaxweynihii la dilay oo madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo doorasho xumaatay sababteeda ee arrintaasi iyadana loo aaneynayay oo ku shubashadii 69ka axsaabtii siyaasadeed. wixii ka dambeeyay marka intii kacaanka uu jirayna arday waxbarta isla markaana fursad la siiyey ilaa jaamacad shaqo wax badan ee noloshaydii markaasi mustawihii aniga aan markaa aqooneed meeshii aan kaga jiray ee runtii aan wanaag iyo ku soo qaatay runtii farxad iyo rayn ayay ahayd. waxaasoo idil marka dhammaan waxay nolosheeda qeyb ay ka tahay berisamaadka marka la yidhaahdo oo ilaahay igu maartay galladay inaan reer yeesho, inaan waxbarto, inaan shaqo maartay oo sufficient aan noloshayda aan ku maareynayo tii reerkayga, caruurtayda, waalidkayga. arrimahaas oo dhan waxaan ku xusuustaa burburkii ka hor. wixii ka dambeeyana hadde waa inta aan kuu soo sheegay oo dhibaatadii wadanka ee markaasi aan la kowsaday. aad u mahadsan tahay Professor Maxamed Cumar Dalxa. waxaan caan ku tahay hal-abuurka, abtahninimada iyo fahamka qotada dheer ee dhaqanka Soomaaliya iyo luqadeeda. maanta miyuu dabargo ku socdaa afka iyo dhaqanka Soomaaliya? sidee jiilka cusub loogu dhiirigelin karaa inay jeclaadaan afkooda ee kor u qaadaan? runtii waa su'aal aad muhiim u ah. Soomaaliya waxay leedahay af oo lahjado fara badan ee iyaga markaa laftirkooda ay isku yihiin af Soomaali la isku yiraahdo. kuwa ugu maanta iyaga magaca weyn ee la yiraahdo Soomaali waa maayi maxaa tiri, balse xataa sharciyan markii dambe ay noqotay in labada luqood la yiraahdo ama labada lahjadood la yiraahdo. af Soomaaliga wuxuu ka kooban yahay maayi maxaa tiri oo dastuurkii lagu maartay qoro. sidoo kale Soomaalida oo dhaqanka iyadana xaqiiqatan oo ay tahay ummad oo multicultural oo ama iskale maartay wax la yiraahdo diversity of culture, yani kala duwanaansho dhaqameed walow kan reer guuraaga mar waliba la siinayay mudnaan, halka sidaas oo kale lahjaadka maxaatiriga
isaga uu ahaa kan inta badan Soomaalidu ka xoog batay kan maayda iyo wixii kale soo haray oona isaga uu ahaa midka loo adeegsado dhammaan maaragtay wixii la halmaala ama ha noqoto waxbarashada manaahijta ayaga lagu qoraayay ama loo adeegsanayo xafiisyada dowladda idaacadaha ayada ahayd luqadda rasmiga markaasi kaliya ee wadanka ka jirtay lahjada maaragtay maayda oo markaa ayada aanan la qorin isla markaasna aanan jirin sida marka luqadda maxaatiriga oo ayada loogu maaragtay loogu adeegsanayay wax kasta oo dowladda markaasi af Soomaaliga hadii hala qoro la yiraahdo ama bulletinadeeda ama aan yiraahdo yani qawaaniinteeda sharciga wixii la qorayo oo dhan waxaas oo dhan marka luqadda maxaatiriga iyadoo markaasi maxaatiriga laftirkeeda lahjooyin oo haddana isla maxaatiriga ah mid waliba ay leedahay laftirkeeda garasho oo dadka deegaan ahaan ku hadla oo hadba la xiriirtay sida ayaga markaasi bi'ad ahaan ayaga dadkaasi ay yihiin kuwa nolosha wadaaga halkaasi ayaa markaa haddana dhaqankiina oo isagoo wadana Soomaaliya sidaas oo kale lagu kala duwan yahay oo Soomaaliya maanta aan ognahay inay maartay waxa ayada biyo ahaan ay ka kooban tahay oo ay ka kooban yihiin aan iraade xoolo dhaqato reer guuraa ah beeraley sidoo kale xeebaley dadka beeraha markii laga yimaado ayagana kuwa xeebaha ayaga ag degan oo noloshooda ku tirsan tahay badda halka ayagana beeraleyda ay wax soo saarka beeraha noloshooda ay ku tirsan tahay sidaas oo kale oo ayadana xoolo dhaqatadu ama reer guuraaga ayagana ay yihiin kuwa noloshooda ayagana ay ku tirsan maartay xoolaha oo geela iyo ariga iyo looda ay ugu maartay dhaqdhaqaaq badan yihiin sidaas lamid ayaa haddana waxaa jirta bulsho oo ayadana ugaarata ah oo ayadana noloshooda ayadana ugaarsigaasi ayagana ku maartay suntan kuwa reer magaala ayaa ayagana jira hadba maartay bi'ada ay ku nool yihiin ay ku kala duwanaayeen oo laakiin Soomaalida mushkiladda tii hore ayaa wax waliba waxa la yiri Soomaaliga dhaqan ahaan waa dhaqan dad reer guuraa boqolkiiba boqol waa dad xoolo dhaqata ka soko haddana wixii baa hal meel taa waxay dhalisay xataa runtii taariikhdii dadka Soomaaliyeed hiddihii iyo wax kasta oo markaa oo intii kale ayaga ay u lahaayeen bi'ooyinka kala duwan oo iyagana ma hartay dhaxal ayaa meel la iska dhigay hal dhinac baa la dhisay oo la boonbooniyay oo la sharciyeeyay ayna noqotay tan koowaad iyo tan labaad ama the first and the last tan ugu horeysa tan ugu dambaysa marka taa hadda tiibaa dood badan dhalisay waxyaabihii marka hadda isbedelka keenay bay ka mid tahay in lahjad maay inay jirto oo ayaga dastuurka lagu qoro oo maxaatirigii ayada laba lahjadood oo sharci ah Soomaaliga ka mid ah in laga dhigo dastuurkii lagu qoro dhaqankii iyo Soomaalida asagana markii hore hal meel lagu ururiyay cilmi baaris dambe hadda in la bilaabo dhaqanka kala duwanaanshihiisa aniga laftirkeyga qayb aan hadda ka qaadanayo maxaa kala duwanaanshaha dhaqanka waa qurux oo hodantinimo ka tilmaamaya ilbaxnimada dadka ummadda oo ayada kaabaysa maartay in wax laga barto dhaqankooda hiddahooda waxa way maanta ninka ku nool waqooyi galbeed ee Soomaaliya iyo ninka maanta gobolada Baay iyo Bakool isku dhaqan ma way fahamta noloshooda isku mid ma isku lahjana ma dadka shabeellaha hoose ku nool maanta sidoo kale markaad adiga soo aadid kuwa galmudug ku nool iyo kuwa Puntland ku nool iyo kuwa Jubbaland ku nool iyo Muqdisho kuwa joogan differences fara badan oo dhinaca dhaqanka lahjada waxa soo dhan waa laga dheehan karaa marka sawir guud laga bixinayo laakiin wixii oo dhan ba markii hore waxa la yiri waa anaga Soomaaliya daanaay dhaqankeena waa mid afkeena waa isku hal wax allaale wixii xataa qaran ahaan dadka loo wadaagi lahaa halkaas lagu buusay hasheenii maandeeq baa la yiri xataa waxay oo maartay astaan qaran laga dhigay hoorigii dadka meeshan buushka ayaga agtooda uu ka yahay dadka beeraleyda oo mundul sameeysta qaar baraka dhistareer magaalkii intaana la isla gaarin kuwa sarar maartay jasuura laha waxa la yiri Soomaalidu dhaqankeeda markaad fiirisid waa dad reer guuraa ah ayagana deegaan ahaan waxa ayaga ay u noolaan jireen ama ay ka gali jireen qoraxda ama hanfiga iyo dabeesha inuu yahay aqal Soomaali dhan ba magaceedu wuxuu qaatay baal reer guuraaga ay ku dhaqmayeen hadii roob u yimaado xataa wixii intuu siibto ama dagaal iyo col haduu qabsado oo awrkiisa saaranayo ama garabkiisa ku guurayo waxa soo dhan marka waxay iska hayd caatifad oo dadkii maadaama Soomaalida inta badi
isticmaalkii markii laga adkaaday ee xorriyaddii la qaatay dowladnimadii ay gacanta ku dhigeen nimanka reer guuraaga ah oo wixii oo dhan ay noqotay in caatifad hal dhinac ka raran maaragtay oo waxoo dhanba laga dhigo dhaqanow afow maaragtay hiddow wax kasta oo biyo waxaasoo dhan in la yidhahdo reer guuraaga ma gartay oo sida markaa taasina si khaldan xataa ilaa manaahijtii waxbarashada ay saamaysay taariikhdii ummadda soomaaliyeed ay saamaysay ilbaaxnimadii ay saamaysay marka waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin waxaa loo ilaalin karaa horta marka ugu horeyso in cilmi baaris dhab ah soomaalida wixii khaldan sidii loo sixi lahaa jiilka soo korayan ee hodantinimada afkooda uu leeyahay ama dhaqankooda maarata in dhallinyarada loo gudbiyo macluumaadka saxda ah taariikhda geesiyaashooda ama ha noqdo mid ka soo jeeda waqooyi galbeed ee Soomaaliya ama mid ka soo jeeda haddii la doono hadda maartay waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa hadda isaga maamul goboleed la yiraahdo lagu soo daray ama ha ka soo jeedo Hirshabelle ama ha ka soo jeedo saan hore u sheegay Galmudug ama Jubbaland ama Puntland ama Koonfur Galbeed wixii markaasi dadka Soomaaliyeed ka dhaxeeyana in marka la yiraahdo Soomaalida sidaas ay ahayd laakiin maartay inaana xataa aanan ka tagin lahjaadka مثلا waxaa jira dad lahja garara la yiraahdo ku hadla waxaa jira dad la yiraahdo tunni af ay ku hadlaan lahja ay ku hadlaan waxaa jira dad marka maay maxaatirada laga yimaado mashunguli la yiraahdo ay ku hadlaan baajuun maartay qolo la yiraahdo oo lahja ay ku hadlaan ma garatay jiida jirto lahja ay u gaar ay ku hadlaan qolo galadi la yiraahdo jirto lahjo ay lagu garanayo markay ku hadlaan reer galadi way la yiraahdo waxaasoo dhan kulli maartay xataa maaydi baanan dadku isku si maartay aanan uga hadlayn sida maxaatirigan isku si aanan uga hadlayn oo lagu kala duwan yahay ninka reer waqooyiga markuu hadal la garanayo ninka reer mudug markuu hadal la garanayo ninka reer xeebta ee degan ee maartay deexda iyo maartay markuu hadal la garanayo ninka ee ku hadlaya maartay ee dhoobay degan ee maxaatiri ku hadlaya ama ninka xamar ku jooga ee maxaatiri ku hadlaya la garanayo waxaasoo dhan laftirkeed waxa waaye waa aqoon oo iyada maartay oo sal balaaran oo loo baahan yahay marka la baranayo maartay cilmiga aswaadka maartay laftirkeeda la fiiriyo tan kale cilmiga ee anthropology-ga aad maartay loo dhaxgalo caadooyinka iyo hidaha iyo dhaqanka Soomaalida si ay laftirkeeda umad ay tahay qadiimi oo asali ah in loo helo yaa ahaayeen dadkii ee Soomaalida ee xukumi jiray ama boqortooyadii marka la yiraahdo noon in lagu ordo dhowr maartay qofood ama dhowr magaalooyin ee dadkooda si gaar ah la yiraahdo ama loo buunbuuniyo geesiye oo ka soo jeeda dhowr maartay ee iyaga sidaas oo kale maartay beelo waxaasoo dhan ee dadkii kalena la inkiro oo la aaso ilbaxnimadooda dagaalkii ay ka qayb qaateen oo maartay dhammaan kulli xataa wixii ay lahaayeen hiddo iyo dhaqan ee waxba aanan laga soo qaadin waxaasoo dhan waa wax ayaga u baahan in laga daba tago la soo ururiyo ardada Soomaaliyeed waxbarashada manaahijta loogu daro si ayaga ay u bartaan dalkooda bi'adaha dhaqan ahaan iyo hodantinimada afkooda iyo suugaantooda ciyaaraha hidooda dhaqanka waxaasoo dhan kulli waxa waa wax u baahan ururin la ilaaliyo afkii la ilaaliyo dhaqankii la ilaaliyo waxaasoo dhan sida diinta loo ilaaliyo ayagana laftirkooda ee aanan wax waliba hadaanan sharafta iyo cizada iyo karaamada dhaqanka suuban iyo diinteena in la iswaafajiyo ay mudan tahay waxaasoo dhan kulli waxa waa wax u baahan in laga howlgalo oo loo baahan yahay maartay laga shaqeeyo mudane waxaan wacanaynaa dhanka siyaasadda waayahayga siyaasadda in badan waxaa kusoo dhex jirtay siyaasadda muddo aad dheer ayaad ka mid ahayd baarlamaanka Soomaaliya oo aad matalaysay shacabka Soomaaliyeed waa maxay casharka ugu weyn ama sirta aad ka baratay siyaasadda Soomaaliya gudaha iyo dibadda waa maasantahay siyaasadda aniga 16 sano ayaan ku soo jiray oo xildhibaan qaran aan ahaa muddadaasi 16 sano xilal kala duwan ayaan soo qabtay saan hore u soo sheegay oo ku xigeen gudoomiye baarlamaan ee koowaad waanigii noqday waanigii sidoo kale haddana wasiir maaragtay arrimaha bulshada iyo dhaqan celinta ayagana aan soo maray xil ah waa haddana midii 3 bilood ee ku sima madaxweyne dalka aan ka ahaa xubin baarlamaanka carabta ayaan iyadana in muddo maaragtay ku dhawaad 12 sano oo asagana aan ka mid noqday oo aan ku matalayay dalkeena anigoo ay sidaas oo kale xubno kale iyo 3 ah ee aan ka wada tirsanayn muddadaasi aniga aan ku jiray waxaan soo noqday gudiyadii baarlamaanka ee maartay gudiye muhiim ah
oo gudoomiye ku-xigeen oo arrimaha dibadda ee guddigaas oo asagana door muhiim ah ee siyaasadda dibadda ee uu ku lahaa. Ilaahay kuma samadiido marka wuxuu ahaa marka matalaadeyda maadaama aan marna baarlamaanka carabta aan ku jiray arrimaha dibaddana aan ka soo noqday gudoomiye ku-xigeen ee guddiyada muhiimka ahaa, gudoomiye ku-xigeen koowaad baarlamaanna aan ahaa. yacni safaro badan oo ka qaybgal shirar ah, kuwa caalami ah iyo kuwa heer gobol haba u badnaadaan. Markii aan jaamacadda wal carabiyana iyada baarlamaanka ka mid ka ah aan ku jiray ayaa waxaa ii suurto gelaysay inaan booqasho ku tago meelo kala duwan ee adduunka oo qaaradaha, marka Australia laga reebo oo aan Maraykan maartay 12 state oo ii suurto gashay inaan xataa information desk yacni meesha la iska weydiiyo arrimaha Maraykanka ee state ahaan ama aan iraado dal ahaan White House-ka in maartay arrimo Soomaaliya ee aniga ii suurto gashay ninkii hadda markaa asagoo gudoomiye ku-xigeen koowaad ah ayaa hadda aan gadaashaydana iyo hortaydana dad hadda tegay aanan jirin ama miisaankaasi yeeshay. sidaa iyo si la mid ah ayaan wadamo fara badan oo Europe iyo markaasaan ku soo sheegay ama Asia ama Afrikaba leh ayaa iyagana shirar caalami aan uga qayb gali jiray iyo kuwa heer gobol. intaasoo dhan waxaan ka turjumayay dowladda markaasi anoo gaarsiinaya maartay wixii loo baahan yahay dalkayga fariimo ama wixii u baahan markaasi siyaasad ahaan inaan taageero aan ka helno ama mid dhaqaale iyo mid bulshado iyo mid amniyeed ama mid siyaasadeed. haddii ay jiraan kuwa kale oo anaga siyaasad ahaan marka ay jiraan carqalado oo anaga dowladda xataa aan cabasho ka gudbinayno, fursad bay noo ahayd maadaama markaan ku jiray baarlamaanka carabta guddiga arrimaha dibadda oo siyaasadda iyo amniga ay ahaayeen kuwa soo diyaariya qaraarka ayaga markaa baarlamaanka la gaarayo. wax badan baa waxaan uga faa'iideynayay ku jiridaydaasi guddiga arrimaha dibadda in Soomaaliya mar waliba ay noqoto qodob muhiim ah laga hadlo, dhibaatooyinka Soomaaliya ay wajahayso oo ayaga meesha lagu soo qaado. wax badan ayaa guddigaas sidoo kale intaan baarlamaankaasi aan ku jiray gudoomiye ku-xigeen koowaad aan ahaa waxaan ahaa ninkii baarlamaanka Soomaaliyeed xiriirkiisa caalamiga ah ama kuwa heer gobol IGAD, African Union ama ururka midooda Afrika baarlamaankiisa, sidoo kale kan carabta aniga wax ka aasaasay ilaa ay Qazaan tagay. sidoo kale baarlamaanada la yiraahdo baarlamaanka adduunka oo aan ka qaybgalkiisii ay ahayd fursad inaan ku soo xiro ama aan ka mid noqono baarlamaanadaas oo dhan ay ii suurto gashay. oo Indonesiana lagu qabtay weliba jasiiradda adduunka ugu quruxda badan ee la yiraahdo jasiiradda Bali ay ahayd. kadibna guushii aan ka soo hoohinay aniga waqtiga aan wada soconay markaa in koobkii adduunka ee nabadda ay nala soo guddoonsiiyey oo aan Baydhabo kala soo degno ay iyadana ii suurto gashay. intaan oo aan qaban karana wixii tabara jaaliyadaha Soomaaliyeed ee mar waliba meeshaan tagu soo dhaweyn qiimo leh anoo kala kulmayay ayaa Suuriya ayaa waxay ii ahayd mid ku suntan in maxaabiis fara badan ee maanta Soomaaliyeed ee gabdho iyo wiilal ee waliba laba daraadle gabdhaha ay u badnaayeen oo badi gabdhahaasi haddana ay ahaayeen gabdho maartay Somaliland ka soo jeeday ama Soomaaliya way maartay galbeed. arrimahaas oo dhan ayaa waxay ii ahayd fursado oo ayagana door muhiim ah xataa markii dambena Shimoliteeba xabsi la yiraahdo oo Nairobi maha Mombasa Kenya ku yaala oo ayagana aan ka soo daayay. waxaan ahaa nin marba hadba baahida markaasi dalka aniga aan tago jaaliyada iyo safaaradda kala maartay sheekaysta wixii ayaga ay u baahan yihiin aniga aan gacan ka geysan karo. oo inta badan jaaliyada baahidooda inta badan Soomaalida duruufaha wajahayaan dhalinyaro fara badan oo xabsiyo oo ayaga ku jiray oo aan aad runtii Ilaahay ugu guuleeyay iyo siyaasadii wadanka anaga markaasi shirarka kelimadaha iyo xataa wixii aan anaga markaa aan ka sii jeeday hadda buug dhan aan ka qoray oo khudbadaheygii oo buuggaasi oo luqadda carabiga ku qoran oo mas'uuliyiin fara badan aan guddoonsiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane ma aragtay xasan sheekh maanta uu ka mid yahay ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maartay mudane Xamse Cabdi Barre rag kale oo ayaga maartay oo ayagana sidaas oo kale oo xilal muhiim ah dalka ka hayo sida wasiirka tacliinta walaalkeena saaxiibkeena Faarax Cabdiqaadir iyo wasiirka iclaamka ama aan iraado wasiirka warfaafinta Daawud oo ayaga Qaahira aan ku kulanay aan ku guddoonsiyey gudoomiyaha baarlamaanka mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaan isagana aan sidaas oo kale guddoonsiyey.
waxaa nasiib wanaag isagana ii ahayd in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isagana aan guddoonsiiyo oo weliba anigoo u wakiishay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo aan idhaahdo meel adiga aad joogtid ya adigaan kugu sharfayaa isagana sidaasi buugaan inaad madaxweynuhu labadoodaba aad si qiimo badan maartay igu soo dhaweynay u riyaaqeen wax badan baan marka aniga arrimahaas iyo kulli iyo wax la halmaan buuga wuxuu ka hadlayaa horta marka u horeyso CV-gayga iyo muddadii aniga aan ku jiray siyaasadda aan ahaa weliba guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo waxqabadkaygii iyo wixii markaasi aniga adduunka wixii aniga aan markaasi aan ku lahaa dowr siyaasadeed markii matalaad la yiraahdo iyo waxyaabihii nin mar waliba la kulankayga madaxweyneyaal waxaan sidii wasiir arrimo dibadeed oo kale ayaa marmarka qaar ayaa waxaan la kulmayay maartay shirar lagu qabanayo oo shir weyn oo adduunka wasiiro ka soo qayb galayaan ama ay xataa boqorro ayaa maartay ayaa jiray oo sida hadda Amiir Cabdallah oo kale oo annaga nalagu marti qaaday inaan ka soo qayb galno munaasabad Saudi Arabia oo boqorka maartay uu asaga noo ahaa uu furay ama ay xataa aan nala dejiyay aqalka maartay boqortooyada oo xilligii waliba xajka ku aadanayd waray ministero ayaa la kulmeeyay madaxweyneyaal sida madaxweyne maartay Al-Bashir oo kamid ah Suudaan ayaa waxay ahayd inaan fursad u helnay inaan la kulanno hadda in badan baa maartay runtii iyaga mas'uuliyiin kala duwan oo hay'ada oo maartay hadba jihooyin maartay kala oo xilalka ay hayaan ay ku qotantay hadda wixii arrimaha Soomaaliyeed loo baahdan marka sidii wax nalaga weydiiyo ayaa ayagana aan ku qaabilaynay hadday xataa ay yihiin kuwa ka soo jeeda oo hay'ada kale oo ayaga madax bannaan ama ururo oo caalami ah marna maartay ma ayan ahayn mid aniga socdaaladayda ay aad maartay ay kaga duwan yihiin kuwii aan ku tagi jiray qaarada kale ilaa markii dambe xataa Korea ayay geysay oo waqooyi oo aan shahaado oo aan ahay ambassador of peace safiir nabadeed la soo guddoonsiiyay waxaasoo dhan kulli waxay ka turjumaysay orodka iyo dadaalka iyo aan dhaqdhaqaaqa anigoo sidii tabliiq oo kale oo aan gaarsiinayay baahida wadankeena duruufaha ka jiro wixii Soomaaliya u baahan tahay taageerid si dowladnimo si qarannimo si markaa hay'adda aan ka tirsanahay ee baarlamaanka oo ayadana ay noo ahay target xiriiro maartay aan sameysanaynay hadba dalkii aan tagno baarlamaanadooda waxaasoo dhan waxay ahayd khibrad iyo aragnimo siyaasadeed ee iga soo kordhay buugay ku wada jiraan kulli aad u maasan tahay Professor Maxamed Cumar Dalxa in ka badan 30 sano ayaa dawladda la dhisay Soomaaliya Professor maxaa diiday in Soomaaliya ay cagaheeda isu taagto oo ay yeelato dawlad adag oo bixisa adeeg dawladeed oo dadku ay u yaqaan aniga taasi kooban aniga badinayn ummaddu inay horumarto waxaa lagu yaqaanaa inay ku sifowdo waxyaabo fara badan oo inay ayada ku suntanaato loo baahan yahay uguna horeyso waxa la yiraahdo cadaalad ummad cadaalad ka tagtay wax fiican iyo nidaam fiican inay hesho way adagtahay عفوا مركا Soomaaliya horta maxay la burburtay si kastaba burburka ku yimaado waxa la yiraahdaa cadaalad daro oo ay dawladii kacaanka oo wax badan qabatay ma santahay waxa waaye dawlad sideedaba waxay dawladii ku tahay waxa iyada ku qotoma jiritaankeeda midnimadeeda iyo horumarkeeda suurto gelin kara waxaana asaas u ah cadaaladda sababtoo ah xikmad baa waxay leedahay alcadaalatu hiya asaas alxukm cadaalad ayaa asaas u ah xukun kasta xataa gurigaaga reerkaaga ilmahaaga iyo qoyskaaga inaad cadaalad u fasha lagaaga baahan yahay
meesha ay ka soo bilaabanaysana dowladnimada waa guriga ma gartay qof walibana waxaa la yidhaahdaa mas-uul waaye muxuu mas-uul ka yahay nin waliba waxbaa isaga saaran mas-uuliyaddeeda kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyatihi haddii marka ay bilowgii ay ka soo xumaato dowladnimada aasaaskii ee la rabay inay ka soo dhisanto oo cadaaladdu ay ahayd way adag tahay meesha koresay u toosto sababtoo ah guri inta kor laga naashnaasho sal adagna aanan ku salaysnayn dumis ba mar waliba uu u taagan yahay ma artay mar waliba dayactir iyo dumi aakhiritaankiisana waxaa waaye wixii dhacay hadda ay qayb ay ka yihiin xoogooda oo wixii jiray xataa wax ka fiican aan lagu bedelin wax ka xun mooyaane ayaa waxay Soomaaliya ay ku jirtaa wax la yiraahdo tii ma gartaya haddii shalay midnimo daro iyo meesha Soomaaliya ayaa waxaa la dhahay maanta tii ugu xumeyd baa la taagan yahay cadaalad dara jirta hadii la dhihi jiray dowladii ka horeeyay burburkii ka horeeyay tantii kasii darnayd ee la galo oo ummad haddii la dhihi jiray deganaansho la-aan baa iyada sababtay tii ugu darnayd ee ugu xumayd ayaa Soomaaliya ay kala gaartay ilaa la isku laayo meesha ugu horeyso ee reer iyo jufo intay kasii hooseysa maartay jirib marka waxaasoo dhan waxyaabaha dawo u noqon lahaa adduunka waxaa waaye boqortooyo ayaa u malaynayaa haddii qolo keliya ee reer bay talada haystaan la yiraahdo nidaamka boqortooyada dadka haysta haddana dalal boqortooyin haystaan oo nidaamkoodii ee horumarku gaaray baa jira kuwa hanti wadaag haysta oo nidaamkoodii hanti wadaag ku gaaray baa jira kuwa nidaamka la yiraahdo ra'samaali oo la yiraahdo kapitalista ee ku gaaray baa jirto nidaamkooda qolo ku gaartay nidaamkooda shariica islaamiga oo diinta ku dhaqmayso oo ayaga qaatay oo shariicadaasi kitaabka isku dhaqa ayaa jiro qolo waliba system federaal la yiraahdo oo federalism oo ayaga federaalkoodi ay garteen ay heshiis ay ku yihiin laakiin ay ku suntan tahay inta badan nolosha xageeda cadaalad iyo nolol wanaagsan oo dadka badi oo wax la yiraahdo dabaqado kala sarsareeya oo dadka caadiga aan dhexdooda aanan jirin haday jirtane haday noqoto dabaqo yar oo kooban waa dhici kartaa oo dhaqaale sida boqorada ee maartay wadamada ka jiraan oo kale oo musuq laakiin ayagana ku suntan hadiiba ayaga laftirkooda la sheego qeybaha ay leedahay laakiin hadii dawlad cadaalad musuq qabyaalad dulmi intaba iyada ay ku baaratay astaysan tahay marka dhamaato dawladdaasi inay ayada meel gaarideeda inay runtii wax yani ku salaysan maartay ama mid cumrisa inaysan noqonaynin marka waxa way Soomaaliya maanta waxaa lagu dhaqmaa nidaam dulmi 4.5 waxaa qadarin mudan ninka ee awood wax ku keeni karo aqoontii baa meesha ka baxday haddii aan maartay dhibaato iyo fidno iyo nin laga baqayo oo waxaas isaga maqaam iyo martabad uu ku gaarayo waxay isu bedeshay meeshii lagu raadin la jiray sharaf iyo cilmi iyo garasho iyo way aragnimo in maanta wax ka duwan la isku qadariyo qabyaalad maartay iyo reer hebel iyo aniga iyo xigto magartay waxaasoo dhan ayaga ay lid ay ku yihiin jiritaanka dowladnimo iyo dhismaheeda ayaa anaga waxay noo noqotay wax iska caadi ah dhaqaalihii waxaa lagu helayaa si qaab daran wiil yaroo 40 sano xataa aan gaarin 30 jir ayaa malaayiin dollars iska haysto guryaha iyo dabaqyada uu sameeyay hanka uu leeyahay iyo ganacsiga meesha uu kaga jiro xisaab meel uu ka keenay aan la garanayn way faham sooma waxaasoo dhan ayaga sida nolosha ay u saameysay cadaalad dara ay qayb ka tahay marka hadiiba aanan jirinba wixii adiga sal adag ee dawladda u dhigi lahaa ay ahayd cadaaladdaasi haddii meesha ay ka maqan tahay waxaa maqnaanaya waxaa waaye nidaamkii siduu u shaqayn lahaa uu ku jiri lahaa markii boqolada kale waxa ay doonaysa waxaa waaye hadda in la yiraahdo adigana ka kacso kursiga wax kale hadda la isku hayo xataa ma jirto waa arrin khilaaf ka socda mar waliba waa kursi laakiin dan gaar ah wax lagu raadinayo haddii lagu bedeli lahaa wax dan guud oo danta caamka ah oo wax la isku haysto ay noqoto maslaxadda guud ninkii wax u qaban lahaa Soomaalida ninkaana wax hadaa tuug noqonin dadkiisa caynayba maxaad iska qabsaday waa lagu leeyahay
haddaadan adiga ee aadan noqonin nin oo maartay oo muran iyo qaylo iyo deer oo dadka waxa dhawaad kii waay oo maartay aamusanihi magacii naanaysa lagula baxaya fulay maartay dadkaaga dad oo aanan haddii aanan dagaalamin oo dhiig islaameed daadanin xuquuqdooda waa gaasir marka waxyaabo oo adiga aad moodid shariic alqaaba law of jungle ma gartay wax ku dhisan ayaad moodaa inaan sharci aan ka dhiganay dhaqan aan ku bedelanay marka waxaasoo dhan waa baytal cankabud waa meel magaarayan waa wax oo markaasi kadibna si sahlan ku burburi kara ma gartay ama nolol dhalanteed ku dhisan ma gartay professor waxaa soo hadal qaaday cadaaladda iyo dulmiga waxaa ognahay diinta inay cadaaladda darada iyo dulmiga ay xiriisay oo wax weyn ay ku tilmaamtay inay tahay qofka aadanaha in qof kale oo aadana kale ilaahay karaamay inuu ku sameeyo waxaa ku jira maxay tahay halista qofka uu wajahi karo hadduu dulmi geysto taasi ilaahay baa quraankiisa ku sheegay ilaahay meel waliba wuxuu nooga digay dulmi wax la yiraahdo oo yiri xadiis al-qudus xuduur dulmi iska ilaaliya aniga naftayda ka ilaaliya ma gartay in xaramtu dulma ala nafsi maartay war dulmi iska ilaaliya oo iska daaya waa si xigmada ay la tadrimana mahma kunta bi muqtadirin hay isku day inaad dulmi qof aad ku samaysid awood kasto aad leedahay fa in dulma uqbahu ila nadam oo yadi ila nadam dulmi aakhirkiisa wuxuu ku dambeynaya shalay aynaaka tanaamu walmadluumu muntabihun ninka adiga aad dulmisay waa soo jeedaa ya adigana waad hurudaa yadcuu calayka wa caynullaahi lan tanami isaga habeenkii dhan ilaahay waxa uu igu samaynayo awooduu ii sheeganayo ilaahu ma ujeedaa xaqdarada ee anigu ninkaan igu haayay har iyo habeen ee isaga igu sheeganayo maartay inta adiga aad siisay itaal ama awood ilaahay waa soo jeedaa maseexda addoonkiisa madluumka ana wixiisa mustajaabo مثال الظلمين وهي مالين والفوض أمري إلى الله أي دويسا والله أود شيئا دلكو دي بالا دعيا بيرو دي بالا دعيا غوريو دي بالا دعيا نفتو دي بالا دباتين يا وحولي وحلو جيسان يا قبوت فل شرفتو دي ميل لوغا دعيا إردقو دي وحاصلا نكان مركو إلهي وبندقنا دعوة دا سوا جرتاد دي قال كي تلياني وحو يرسيدو أنك نمان كان وأي إله جوغا يودهاين يا وير دمانددي إلهي u dirsadeen ayaa u soo baxday markii asagoo ka sii baxay wadanka adigana sidii oo kale maanta wariga ahaan maysid wax kasta dad maanta xataa cimriga lagu dheereeyo oo dulmigaasi adiga lagu waxa leeyahay waa lagu dheereynaa naartan lagu sii fogeena magta hadaan ka tooba keenin laakiin Soomaalida dulmiga xarraga ayay ku noqotay qofka ka awood badan inuu itaal sheegto bari waxaad moodaa inuu ninkan warigiisa sii noolaan doono mana oga inuu maanta قيامنا جيرين هل كرفين وكراعي دونتو waxa wuxuu ku dhacay oo muslim uu ku dulmiyay aakhirana bari iska dhaaf markuu naf islaameed gooyay iyo dhibaateeyay ama sharaf gabar islaameed oo asaga balaayo oo dhibaato iyo qof kale oo caadi ah wuxuu doonaa ku sameeyay inay xisaabi ka horeyso oo aan marxaati maalinta la weydiinayna diintiina marka waxa waay waa la iska sheegtaa qabiil oo kale ayaa la iska noqday mana aha sidii ayada diinta ee rasmiga ahayd ee Ilaahay u faray abdhaqanka maanta ee la sameeyay dal muslim ah waxa anaga aan sameeynayno oo dadkeena ay ka suurtowdo hatta wadamadii gaalada bilaadiinta ku yahay hatta qaarkood ma sameeyaan taana cara Ilaahay waa meel bay ku taalaa oo la yiri hadaad sida sameeysan oo dulmi sameeysan oo aad ka leexataan dariiqa saxda ah waa idan imtixaanayna wala nabluwannakum bi shay min al-khawf absiban idinku imtixaanayna gaaja idinku imtixaanayna ya nafti oo maartay oo ayada maartay meel cidla ayada ku baabaado dhibaatooyin kala idinku ridaynaa ilaa kuwii sabr mooyaan hadana ilaahay kuwii sabr baan hadda inuu naga dhigo sidaasi aan ku helnaa dufir dal barwaaqan haysana oo aan adduunyada ku haysanin wadamo oo yaaban oo dhagxaan iyo maanta hanfi iyo dabayl iyo qabowgeeda ee dadkeeda u rafaadeen ay arsaaq u raasanayna waxaan ka tagaynaa dhul aanan xataa 3 bilood hadii wixii lagu rido ay barwaaqada wixii laga soo goosan lahaa webiye iyo maanta bad iyo wax waliba iska leeyahay hawo macaan leh haddana dadka gaajaysan oo meelo kale ee saxaar armahooda iyo si orday ku baaba'ayaan xabsiyada aan sheegayna maxay u galayeen kuwa aan ka soo deynayn halkaas la yiri nolol bay jirtaa oo dalal oo diin xataa bilaad diin ayaa laakiin waxa soo dhan wadanka laga cararayo wadanka loo cararayna kaafi kala dheeray tahay waxa soo dhan waa imtixaankan lagu sameeyay kamid tahay ee dulmiga la geysanayo cadaalad darada intii ku dhex jirtay baarlamaanka waa maxay qodobkii sharci ama go'aankii aad ka qayb qaadatay ee ilaa maanta aad ku faanto ahaa inuu dalka anfaco go'aankii aniga aan qaatay Nairobi markaan joognay ee la rabay in la burburiyo dawladda tii Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynaha carta lagu soo
caleema saaray ee ay isku dayeen rag markaasi ay u badnaayeen hogaamiye kooxeedyadii guddoomiyihii baarlamaankana isagana uu ayaga la saftay oo la yiri annagoo xamar oo hal askari naga soo horeeya aana jirin in guddoomiyihii iyo nimanka ay isla wada qaateen in dowladda xamar aan la nimaado in bagaati markii lasoo dhisay kadib taasina ay ahayd halis ayadoo horeyna tii anaga naga horeysay ee lagu hor istaagay ee shaqayn weyday oo cabdiqaasim salaad xasan madaxweyne ee weliba ka soo jeeda muqdisho dadka u badan ayaa marka in cabdilaahi yuusuf axmed reer puntland allah u naxariiste in aan xamar inaan nimaado nalagu sii maxaa la dhihi jiray kala tuuro qorshihii ahaa ayaa guddoomiyihii baarlamaanka oo isjiijiid fara badan ee kadib shir inuu qabto uu diiday ee nairobi oo baarlamaanka go-aan inuu qaato meeshii aan tagi lahayn uu isku dayay inuu muddo warwareejiyo ayaa adduunkii oo dhan iyo layskugu keenay markii dambe go-aan gaara la yiri markuu madaxweynaha u codsaday lagana soo qaybgalay guddoomiyihii baarlamaanka uu shariif xasan ah uu meeshii imaan waayey ninkii kale aniga igu xigayna xamar uu soo aaday oo isaga iyo in kale oo asaga iyagana barnaamijkooda u ahaa in xamar koram lagu ururiyo xataa markaa loogaga takhaluso laakiin suuroobi weyday 152 xildhibaan oo la fariisiyey adduunkii oo dhan jooga oo hadday UN-ka wakiilkii ahaa kii midooda Yurub dowladihii ilaahay baa weyn ee waaweynaa Mareykan Ingiriiska Faransiiska iyo kulli wadamada Scandinavian-ka oo ay wali maalgelinayay shirka oo Sweden ka mid tahay oo Norway ka mid tahay oo Denmark iyo kulliga dhammaan Talyaaniga oo isagana markaa midooda Yurub isagaba African Union chair gamaan ninkii ahaa IGAD oo ayaga dowladihii safka hore oo ayaga ku shirkaba ayaga noo maartay daadihinayay ay ahaayeen ayagoon hal aan ka maqnayn jaamacadii carabta dowlado fara badan oo markaasi martigelinayay ururo caalami ah wixii oo dhan ayadoo meeshaan dowladda Kenya ee xisbigeeda ee dalka xukumayay maartay ayaa la fariistay kulli dhammaan ay joogaan iclaamka ama media maalintaasi ayaa sidii loo baxsaday ay noqotay aniga inaan Nairobi ku sugnaado oo aanan soo qaadanin fikirkii ee shariifka markaasi guddoomiyaha isku maandhaafnay shirkaas oo aniga hadaanan gudoominin oo aan maalinta fariisinin baarlamaanka madaxweynihii iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenadii oo kulli oo madaxweynaha uu yahay mudan cabdilaahi yuusuf allah u naxariistay ra'iisul wasaarena uu yahay cali maxamed geedi isla markaasna 3 ku-xigeen oo ra'iisul wasaareyaal ku-xigeen ah oo uu midna uu yahay xuseen caydiid ee wasiirka arrimaha gudahana ahaa midna uu yahay cabdilaahi sheekh ismaaciil wasiirka arrimaha dibaddana ahaa midna uu ahaa saalim cali oo ibro ra'iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirkii maaliyadda ahaa iyo 152 xildhibaan oo dhammaan sida aan sheegay caalamkii oo dhan aan halka maqnayn ayaa waxaan suurtageliyey in aniga aan u bareero oo aan fariisto oo aan shir gudoomiyo sidaan dowladda ay ku badbaado kadibna go-aankii aan qaadanay uu noqday meeshii anaga aan sharciyan aan u aadi lahayn ee caalamka iyo intii adduunka meesha fadhiday ee kulli intii dowladda nala dhistay ee maalgelinaysay inay noqotay inay baarlamaanka isku waafaqeen markii hore in aan baydhabo tagno haddii baydhabo ay noo suuro weydo alternative inay noo noqoto jowhar inaan tagno kadibna ma aragtay haddii xafiis la yiraahdana madaxtooyada oo xuseen caydiid joogeen ciidamadiisii oo jenaraal caydiid ooga tagay iyagana calanka Soomaaliyeed meesha asigana la suuro oo xafiis noo noqdo wixii ka sii horeeyana haddii baydhabo noo suurto gashay baydhabo lagu shaqeeyo haddii iyada haddana ay carqalad oo aan filan karnay ayaa jirtay waana lagu sameeyey kadibna jowhar oo iyada dowladda laga taageersanaa maxmed dheere haddana ayaan tagnay intaasoo dhan ninkii gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee waday barnaamijkaasi ayaan ahaa u bareeray adduunkana maalintaasi ay yiraahdeen kadib markii aan ansixinay qodobadii muhiimka ahaa in anaga sidaasi relocation-keeni ama meelaha aan ku shaqayn doono ay sidaa noqotay oo xamar inta laga nadiifinayo oo boolis iyo maartay iyo military iyo nabad sugid iyo ciidan dowladeed ee anaga ilaalin kara amnigeeni iyo kii kale ee hay'adaha dastuuriga ah iyo maartay ciidan aan dalbano markaasi 2,000 oo Suudaan iyo 2,000 oo Uganda wali ay ka been sheegeen oo dad barbaganda markii anaga go-aankii ay wateen wax burburinta aan ka hor nimid anagoo ka duulayna markaas waxa waaye la yuldaqu almu'minu marratayn min juhrin waahid ninka mu'minka 2 jeer hal god lagama qanin dowladii cabdiqaasina ku shaqeyn weyda xamar tii afwan cali mahdi baa dagaalkii 4 bilood la ayada la soo dhisay ay maartay ay ahayd meel loo soo bareer kara ma baahin taasoo taariikhda ii gashay oo adduunka laygu yiri dowladda haday badbaado adiga sameeyay badbaadintaas qaraarkii u adkaabo wax ku olkan noqday
dad badan ayaa rumaysan in Soomaaliya aan la toosin karin balse adiga maxaa rajo ku siiya marka aad eegto dhalinyarada maanta soo kacaysa xagga dhaqaalaha iyo dadaalada socda iyo dhalinyarada doonaysa inay ku soo biiraan mustaqbalka dhow iyo mid ka fogba dhanka siyaasadda aad tala siin lahayd oo aad la wadaagto horta Soomaaliya wax la toosin karo ayada ugu nugul Soomaaliya dal maanta dadka lagu tilmaamo dad homogeneous inay yihiin dad oo aan yani ku kala duwanayn diin iyo luqad wax badan oo adduunka kuwa ku kala duwan ayaa maanta ayaga ku midaysan dowladnimo iyo leh kala dambeyn iyo ku gaaray horumar mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid bulshadeed Soomaaliya anaga burburkii markii anaga dagaalkii sokeeye la galay dowladii militariga ee meesha ay ka baxaysay dowladaha dariska nala Ethiopia dagaal bay waxay kula jireen Mengistu markii ay qabsadeen Tigreeyaankii halkaana lagu tababaray dowladii Maxamed Siyaad Bare Mengistu hay la Maryama xoogagii kula dagaalamay Mille Zenawi ninkii la oran jiray jaamacadaha la foole ayayna wax ka dhiganayeen isaga iyo Isaiah Afwerki oo Eritrea halkaana lagu martigeliyo madaxweynayaal oo waliba qaar Burundi ah isaga mid ka socday xataa labtarkiisa halkaan wax ku baranay Nigeria madaxweyne Yaquub Gowon halkaan wax ku baranay oo la inqilaabay sidaa iyo si la mid ah ayuu dal noocaas anagoo ku suntan haddana dowladda Ethiopia markay Mengistu ayaga ay ka adkaadeen jabhadii Tigray Addis Ababa markay gashay hal bakeeri oo dowlad iska dhaafe shacbi uu leeyahay ya guri islaameed ama guri Ethiopiana lagama boobin bangiga hortooda ayay istaageen ayagoo gaajaysan wax nin lugta galiyay lacagta haweystay ee qaatay ma jirin anaga maxaan sameeynaa bangi iska dhaafe jaamacadihii ayaa la galay ayaa la burburiyay waxbarashadii ee ardada wixii anaga ee dhammaan ee noo yeelay librariyaasha ayaa sokor iyo caleen intii ay loogu duubto ayaa la soo urursaday wax allaale wixii hub ee ay yeelay ee godadkii ku jiray lala soo baxay wax kasto document ah ayaa la baabi'iyay wax kasta oo la boobi karo ee xafiisyada yeelay kuraasada iyo agab kasto nooc waliba waa la qaatay kooxdana markaas loogu tagay laamiyiriyaashi baa la fiiqday bulkeetigii baa maartay ayaa la qaatay wax aanan dalkoodii waxaan xasuustaa Talyaaniga oo joogo Rome Allah naxariista Ali Ugaas oo habeen casho noo sameynay oo bun iyo cambuulo iyo waxa ay kulli maartay noo si sameeyay habeenka noo sheekeynay Allah naxariista Nuur Cadda xataa markaas waa joogay safiir asagana ka ahaa wuxuu yiri Soomaaliya markii anaga naloo arkay inaan rabno in dalkeena aan burburino ka joogaana la yiri dalkeena ha iska burburinina war dawladda tiina dalkeena ha iska burburinina maya waa burburinina wallahi ina maya waa nala kari waayey markii anaga nala kari waayey waxaa la yiri saas mi aha anagana waa in la burburinayna ina keena wixii anaga sanad aan ku burburin lahayn bil gudaheeda ayaa ka sii hooseysa ayaa lagu wada burburiyay maanta dadkii nala burburiyay haddana kaalay nala dhisa ayaan haddana aan rabnaa inaan ayaga aan iraahdo wixii shalay nalaga celiyay dadkii anaga ka jooga yiraahdeen nacasnimo iyo doqonnimo ay kugu tahay inaad tiraahdo kaalay maartay haddana nala dhisa maantana kuwii aan ka raadinayna inay nala dhisaan wixii aan gacanteena ku burburinay fiiri dawlad Afrikaana Soomaalida markii la hadlayo dawladaha Afrikaanka qaar ba yani aqli xataa yari ay ku tilmaamaan ninka ee maartay Afrikaanka haddana anaga sida aan u dhaqmayna bani aadanimada xataa way ka baxsan tahay wadamadii maanta Burundi Rwanda genocide ba ka wada dhacay maantana dawladaha u dhisan Burundi aday ku ilaalinayaan Rwanda waaba Afrika waxay u tahay tusaale Sierra Leone Liberia waxa soo dhan waxay ahaayeen waa lagu shirbaay Samuel Doe iyo Siyaad santii 9 ka cabeen Sierra Leone ciidan ah la keenay oo boolis ah ee adiga ku ilaalinaya adiga aqliga iyo adiga ku faanaysid iyo adiga iska dhigaysid cirka maartay nin kala hayo iyo waxa marka hadlaysid isla weynada kugu jirto umada Ilaahay abuuray wax kale ku arkayaan ya adigna waxay soo arkaysid waa kaafi kala dheeri marka isoo qaba aan loo qaban isla qaaliya jina maqli jirtay qofka asaga wuxuu isoo haysto iyo sida uu dhaqmaayo iyo adduunka marka lagu qiimeeyo iyo sida adiga aad wadankaaga u galaysid iyo dhulka iyo barwaaqada adiga aad haysatid iyo aqligaaga sida uu shaqeynayo waa wax aan iskeeni karin marka Soomaalidu waxa waaye annaga faanka kaliya wax ma taraaye dal shisheeye in adiga aad maartay adiga aad magan aad u noqotid oo lagu caayo oo lagu dulaysto oo xabsi lagu tuuro aflagaadati Axmed Trump noo geystay ka badan cid noo geysanaysa ma jirtaa
nalama dheheen sooma anagaa u ekaanaya waxaasoo dhan waxa waaye soomaalidu dal wanaagsan dad fiican waa jira laakiin inta ee samaynaysa xumaanta ayaa ka zaa'id calaysay shacabkii dowladda haddii hataa ay xun tahay kimidaa ku taageersan qaab qabiil ma la hadli kartid wuxuuba moodaaba dowladnimadaba in asaga reerkiisa ay leeyihiin ya caqligaasi hadduu tuug noqonin asaa dhahay war nacaskan wax maxuu qabanin muxuu ii qabtay waxay ku salaysan tahay muxuu ii xaday wax aniga uu ii sameeyey oo aniga ku dhihi maayo wax aniga aan bartay iyo aqoonteeda aan leeyahay ayuu ma artay iyo suurta gelin waayey ma aha wuxuu rabaa mashruucii soo baxo in adeerow lagu siiyo wuxuu rabaa talada iyo jagada inuu ku qaato in adeerow iyo darajada wax weliba xataa xoolo islaameed inuu asiga intuu soo dhaco lagu sii daayo sharci uu qaban waayo in adeerow dartiisa waxaasoo dhan ummad marka ka dhigatay diinna sheeganayso siday ku hormaraysaa ii sheeg maya wax la dhisayo ee beenta ah ee khuraafaadka ahne waa dhaldhalaalka dahabka oo beenta ah ee ku dhisan bulukaatigo kale maartay noociisa noqonayo ya ugu dambeyn waxaa aadayna dhanka iyo arrimaha bulshada barsoore waxaa ka mid tahay dadka waxyaabo badan isku darsaday hadday noqon lahayd dhanka iyo aqoonta hadday noqon lahayd dhanka iyo aqoonta dhanka siyaasadda iyo dhankii maxaa la dhahaa farshaxankii iyo sugaantii waayahaygii xaggees ka soo gasheen sugaantii iyo dalxa Wallaweyn magaaladii aan ku dhashay anoo arday ah barnaamijyadii sugaaneed ee iyaga marka ardada waad ogtahay marka iskuulka la xiraayo heeso iyo waxaa la samaynayaa riwaayado oo dhinaca waxbarashada ee ayaga maartay ku suntan marka Balidoogle marka ayaa iyada hadda meesha Wallaweyn ee garoonka diyaaradaha ugu weyn ee Soomaaliya ku yaala ciidamada cirka ciidamada gantaalaha ama difaaca cirka loo yaqaan commandoska kulli waxay marka ay xarun ay u ahayd Balidoogle fanaaniin fara badan oo marka ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo abwaano ayaa ciidanka ay ka tirsanayeen riwaayado iyo maartay ciyaaraha kubadda iyo sportiga waxaasoo dhan magaalada waxay ku hormartay marka imaanshaha iyo soo degida ciidamada ee Balidoogle la soo dejiyay kulli marka waxay ahaayeen bulshada marka ee deegaanka iyo ciidamadii isdhexgal banoonigan ciyaari jiray aniga ilaa heer waxaan soo gaaray kooxaha koowaad inaan usoo safto dekada waa hadda qaar saaxiibo hadda baarlamaanka iyo iskula jirnay wasiirna nin ah hadda markii dambena noqday Xamza oo kale ayaa waxaanu ahayn Shingani maartay ayaan usoo ciyaaray oo aniga oo markaa anoo Wallaweyn markaasi ayaga laga soo qaatay ciyaarihii dugsiyada ayaan wax ka soo ciyaaray oo gobolada maartay meelo fara badan oo marka degmooyinka anaga dariska nala ayaan garoonka maartay oo kubadaha cagta ayaan ka muuqan jiray sidaas oo kale ayaa marka fankiina markii aan ku soo dhex jiray hadda fanaan iyo maartay abwaan weyn oo la yaqaano Cali Gaab oo Balidoogle ciidankiisa oo ka mid ah kooxdii horseed asaga soo maartay aan baxshay heesaab fara badan oo caan uu ku yahay isaga tiriyo ceel buur maartay iyo Afrikays buur oo Israa'iil ma boodin dhigmaayo tuutaha iyo riwaayadii fi aakhir ninkii laaba anigana fankii aniga isaga hees oo Shankaroon la yiraahdo hadda ayadana caan baxday oo isaga iska lahaa iyo riwaayadihii aan ka qayb gali jiray iyo wixii isbiirsaday iyo heesaha hirgalay oo aan ka soo qayb galay markii dambe sidaas oo anigana fankii aan qayb kii meeshii aan joogayna waqtigii kacaanka ee Wallaweyn oo la tartansiin jiray xaafadaha oo xaafadeena aan u tartami jirnay fanka riwaayadaha iyo heesaha wadaniga ama kartay iyo kuwa kacaankaba waxaas oo kulli waxay ii ahaayeen aniga hiwaayad laakiin markiisii hore fanka ma ahayn dadka lacag ku doonay mana ahayn dadka balwada le qaadka iyo sigaarka ilaa yawmana hada alxamdulillah ilaahay baa iga ilaalshay anigana aan dadaalay waalidkaygana igu dadaalay marka waxaas oo dhan marka Shankaroon hees uu alifay waa Cali Gaab isaga bilmunaasaba heesta fikirkeedii lahaa aniga in yaro laxanka iyo toosin laakiin codka iyo sidaasi ayaa aniga aan heesta hirgalay aan ugu soo qayb galay kaalinta koowaad aan ku galay munaasabad dadku ay weydiiyaan maxaa alifka dadka heestaasi ay ku salaysan tahay isaga xaaskiisii dad rabay inay isku diraan oo saaxiibadiisa ah ayaa xaaskiisii iyada ay sida u yiri asaga badi laga hayo sheekadiisa ayaa waxay tiri qofkaad aniga igu direysaan ee aad rabtaan ee warka aad tabinaysaan markay sidii naag ula guursaday oo kale ay sheekada warkay ay wala tageen ay ahayd markaasay ku gacan seertay ardaayadii intaas aad tahay iyagiiba haddana oga sheekay saaxiibkiisa ay yiraahdeen maashidan aan rabnay inaan kugu dirno oo sheeko kalaan aan samaysanayo laakiin gaashaanka inoo soo daruurtay halkiiba heestaasi ammaanteedii isaga ka bilaabay laakiin wixii ka dambeeyay heesta maadaama aniga aan dhaxlay wax badan bay ayada laftirkeeda marka nolosheedii qayb ka noqotay sidaas si lamid ah xataa dad yiraahdo heestaada marmarka qaar markay aniga xoogaa aan isku kacana reerka
waan u shidaayo ama anigaaba laftirkay mid waa u qaadaa yiraahdo aan iyada ku dejiyaa markaasna wallahi heesta dib u heshiisiinada hadday qayb ka qaadanayso hees ma artay maasha Allah barakaysan qof kasta uu ka tagayaa adduunka laakiin taariikhda ay haraysa marka laga waayo fagaaraha sidee baad u jeclaan lahayd in magaca Professor Maxamed Cumar Dalxa ay bulshada u xusuusato maxaase ka diiwaan gelinaa maanta oo dhaxal aan u reebnaa Professor wallahi hadda inta aan ku sheegay iyo in la mid ah aniga aan wax la soo bartay kuwii aan la soo shaqeeyey kuwii aan wax soo baray kuwii aan siyaasadda iskugu nimid inta aniga iga baratay dhinaca maartay social media aan noqoto ama TV-yada maqaliya muuqaalka ama inta kale saaxiiba adduunka aniga intaan siyaasadda ku jiray iyagana na soo dhexmaray xiriir iyo isbarasho intii aniga i taqaan ama intii akhrisatay meel qoraal magacayga iyo wax ku soo maartay arooray ama daawatay maartay wixii aniga ila xiriiray iyagana sidaas oo kale kulli aniga qiimeyn iyaga ayaa sameynaya aniga ma isku qiimeyn kari inta aan laakiin sameeyey aniga aan ku dhaqaaqay waa inta hadda aan qayb aan ka sheegay iyo in kaloo kasii fara badan marka intii i taqaan iyo wixii igu taqiiniyay intii i maqashay waxay igu maqashay qof waliba ninkaas sidii aragtidiisa aniga markaasi uu asaga iyo dareenkiisa uu cabiro umbaan aniga ahaan doonaa mid aniga aan ku dambeeyo taariikh ahaan soomaalida kulleyba nin adigoo samaan sameeyey xumaan kuula raadsada waraan jirin iyo wax jiraba isaga jecelna waa iska jirtaa mid adiga wax aadan xataa gaarin iyo heer iyo maqaam oo kula jeclaada uu ku gaarsiiyona cirka ku geeyana waa jiraa kuwaasna waa loo dhexeeya wixii rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam uu waayeyna nin maanta heli karo ma jirto isagoo ilaahay ammaanay oo uu yiri waxaan abuuray adiga maartay wixii bashar ah oo maartay akhlaaq ahaan ma garatay haddana kuwa asaga ka soo horjeeday wax ka sheegi jireen oo cayn jireen oo kuwii weliba qaraabadiisa ugu badan haddana la weyn maayo marna qof haddii wanaag iyo adiga uu kuga asteeyo ku kale oo asaga adiga siduu doono asagana adiga uu rabo waxuu doono isagana iska sheego oo wixii doono ka qoro ama yiraahdo ama ka tabiya laakiin waxa way xaqiiqada waxa la yiraahdaa truthful privilege ama alxaqiiqa hiya lati satasud ugu dambeyn dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ku dadaalaysaa dhalinyarada horta marka ugu horeyso inay iyaga noqdaan dhalinyaro mustaqbalkooda ka fikira sida ay uga fikirayaan sida dhalinyarada ayaga la midka ay adduunka maanta ay ku fakarayaan dalka ayaga ay u dhasheen horta marka ugu horeyso inay noqdaan dad ayaga u tura u naxaj jeclaada wadankooda xubbul watan min al-iimaan wadankaaga oo jeclaatid wuxuu qayb uu ka yahay iimaanka ma gartaya laakiin jeclaanta maxaad ku jeclaanaysaa wixii wanaagsan inaad ku garab taagtid oo aad ku jeclaatid oo ku dhiirigelisid aad ku bogaadisid la garab istaagtid haddii ay tahayna xukuumad ama dowlad dalka adiga aad maanta aad ka tahay maartay qof maanta u dhashay waa inaad adiga dowladda hadday wanaagsan tahay wanaag kula shaqaysaa hadday iyada ay xun tahayna xumaanteeda adiga haddii aad ka geysan kartid qeyb adoo adeegsanaya caqli iyo aqoon iyo garasho wixii adiga aad ku toosin kartid adiga aadan yacni noqonin mid la xamaasooda sida hadda aan aragno oo dhalinyaradii horteena soo jirtay waxay ku suntanaayeen kuwii Israa'iil maanta ayaga keenay gobonimada kuwa hadda jooga anaga cimrigeeni waxaan gelinay dhalinyaro waxa hadda maanta heerkan lagu joogo lagu soo gaaray ayaga dhalinyarada maanta inay halkii ay kasii qaadaan ay kasii bilaabaan laakiin dhalinyaradii Soomaaliyeed dalkooda lagu burburiyay xoogooda ayaga laftooda lagu baabiyay nolol ahaan iyo naf ahaan liibaanayaashii lagu liibaanay baa la yiraahdaa waa inay maskaxda ka xoroobaan oo caqliga ka xoroobaan oo ay garashada ka xoroobaan oo ay qabiilka ka xoroobaan oo maartay maalaa yacniga waxyaabaha laga dhaadhiciyay nin walba la yiri reerka ka fiican ma jiro adiga la dheera haday jira idinka way reerkiina oo waxa soo dhan ay yihiin waxaba an mansuuran adduunka waxa ugu laan irsan ninka ilaahay ka baqa in akramakum inda allahi atqaakum ayaa ilaahay kan idinka agteeda ugu qiimaha badan ugu laan dheersan ugu karaamo badan waa kan anaga ilaahay ka cabsada ma gartaya laakiin waxa tuug oo dad soo dilay oo dilaa oo halaag ayagu laan dheera aniga laan dheera walaan gaab xataa waa kasii hooseysa adiga ahlun naar baa tahay oo maartay meesha ugu xun ee berita la geynay samhariir maartay xataa aadan maartay in lagu riday in maartay cadaabta meesha ugu xumeed aad galaysid aadan lagu ogeyn oo tobanka nacalad lagu sheegay oo diinta adiga ku cambaanrisay waxa aad ku tahay maxay tahay nasabada adiga aad dheer tahay carra laga abuuray irka kama aadan soo dhicin sidii shaydaankii oo aniga nuura laga abuuray isagoo raba naara laga abuuray yiri oo kala sheegay oo diiday amarkii alle isaga uu yiri aniga uma sujuuday ibliis
waxaasoo dhan adiga sidii ibliiska oo kale hadda adiga aad u dhaqmaysid maxay talaan dheernimada adiga aad sheeganaysid ya waxaasoo dhan waxa waaye waa caqliga laga dumiyey marka isticmaalkii wax badan buu soomaalida uu uga tegay inuu qolana uu yiri idinka u fiican socda xataa aqoon iyo barasho oo asaga cilmiyeysan uguma tegin wuxuu yiri awood iyo waxa waaye in maxalli laga bilaabay maartay adiga noqon maartay ninka dadka maartay ugu sii maartay martabad sareeya inaan warigiisa oo aanan laa yaktub walaa yaqra ayaa xafiis tagay jaahilnimo asagoo fadhiyo oo kaba weyn kiiba marka muxuuba asaga waxbarasho uga baahan yahay jaahilnimadiisu waxba ku noqon karaa ama awood iyo xoog iyo itaal iyo waxaas ama gartay isticmaalka danta uu kala marka waxay ahayd wax maanta ilaa hadda saameyn nagu leh oo bir anaga aan wax isku kayto sida ay leeyihiin asalkeeda waa jaahilnimo iyo waxay ka soo jeedaa iyo isla weyn ee aanan meel saarnayn iyo dad la yiri idinka dadka ugu fiican socda hadaanba anaga saan rabna aanan helin hadaanba anaga aanan dadka ugu horeynin asagoo ka dhaadhacsan inuu dadka ugu fiican u yahay oo inta kale inay ka garasho hooseeyaan hadayba asaga ka awood yar yihiin idda uu yaqaan ay tahay cidii talaabo ka qaadi karta ama iska celin karta ama ma artay ama ka xoog badan marka waana jahli oo taasina ku dhisan ma artay nolosha ay ku dhisnayd ee ma artay sida xayawaanka ee duur joogtada saan ku soo sheegay law of jungle ama martay marka ama la dhijiray ee maxal dir shariic algaaba marka waxa waaye dhalinyarada waxay khaldamay waa inay ayaga isku dayaan inay saxaan noon wixii khaldamay inay ku sii socdaan ama wax ka sii daran in ay ku dhaqaaqaan noloshoodana inay dalkooda aaminaan dalka ilaahay siiyay hodanka nicmadiisana intay ayaga ay ka tagaan meel kale magafa iyo ma artay iyo meel daran ilbaxnimadana hadda sida ay u qaateen aysan noqonino inay ayaga balaayo ee mukhadaraad iyo bakti iyo ma artay iyo anshaxumo iyo baraha bulshada wax ka socda iyo wax la mid ah inay taasina u qaadanin ilbaxnimo ee waxyaabaha loo baahan yahay inay ka fogaadaan kuna sifoowaan dhalinyaro dhaqan fiican akhlaaq leh diin leh ma gartay garasho oo ehel u sidaasay ayaa anaga dhalinyarada u soo jeedinaya walaaltinimada iyo isgargaaridda si Soomaalinimada iyo Islaamnimadana ay kaga horeysataan qabiilka ma gartay oo xaqdarada ku dhisan oo ayaga isku hiilinayaan oo garab isku siinayaan waxaas oo dhan wixii dib noo dhigay lagu haray ay tahay marka intaasi kulleeba in ka badan wacdi haday rabaan ilaahay baa quraankiisa yaalay wacdiga alle meeshaas uu ku dhan yahay alquraan qaamuusan ma la qaamuus lahu waa dictionary quraanka ninkii u baahan inuu wax ka soo baxsado wixii diinta ay tiraha ku amal falo aad u maasan yahay Professor Maxamed Cumar Dalxa wuxuu ahaa wareysi qoto dheer oo aan ku eegaynay taariikhdiisa noloshiisa iyo waayihii uu ku jiray dhanka waxbarashada dhanka iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliyeed iyo dhanka siyaasadaba kama marnayn wuxuu ahaa muuqaal qoto dheer oo aan ku eegaynay gabi ahaanba Professor Maxamed Cumar Dalxa macluumaad la xiriira aad u maasantiin hadaa inta soo gaarnay waxa rajaynaynaa in muuqaalka meel dheer gaarsiisaan la gareysaan share gareysaan waaniga walaalkiina wiilkeena Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf Roman tani kulan dambe waxaan rajaynayaa inaan isku aragno muuqaalkan oo kale muuqaal ka duwan aad u maasantiin nabadii horumar wacan